بسم الله الرحمن الرحيم إلهي با مادة إسكالي سان هرو شاقي با إلهي كسوكو مداح ديني أيام مادة إسكالي نقو ديري قليي نقو جيهيي إنان هاوشان أن كشاقينو أن ميل غارسينو أن كم مدد دلينو هاوشان سادو اكتهين ووضا حدل dib noogu bilaabay uu sii jirayay haddana waa wada hadal dib noogu bilaabay u bilaabay walaalaheen ka socda Soomaaliya iyo Soomaaliland wada hadalkaasi wuxuu ku saleysanaa horta kalsooni abuurista kalsoonidaasi waxay u baahneyd inay madaxdu shir madaxeed ay isugu yimaadeen maalinta 14aad ee bishan aan ku jirno madaxdaasi waxay ahaayeen mudane Ismaaciil Umar Geelle madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya mudane Muuse Bihi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland iyo Prime Minister Abiy Ahmed Ali ee rais wasaaraha Ethiopia dalal ayaa ka qayb gala oo kale iyo hay-ado dalalkaasi waxaan xusi karayaa Mareykanka ayaa intan jira u joogay oo Donald Yamamoto la yidhaaho iyo danjiraha ururka Yurub ambassador Aidan O'Hara waxaa soo raaca executive secretary oo IGAD ururka IGAD ka socda Dr. warkene gebeyehu wixii ay khudbada soo jeediyeen waad maqasheen khudbadahaasi sidii runta waxay ahaayeen jiheyn cad labada wafdiye wasiirada ka kooban wafdiga Soomaaliya waxaa hogaaminaya wasiirka walaalkay Cabdi Maxamed Sabriye wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya wasiirka Soomaaliland wafdiga Soomaaliland waxaa hogaaminayay walaalkay Yasiin Xaji Maxmuud Xiir wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland labada wafdi wasiirro kale way ka kooban yihiin wasiirada wasiirka maaliyadda wasiirka ganacsiga agan sidoo kale wasiirada maxaan ku dhahay arrimaha gudaha wasiiradana waa xaggan kalena wasiirada ganacsiga wasiiro kalena oo petroolka dastuurka waxaad ogaatiin wafdi labada wafdi waa heer sare iyo level sare weeyaan waxaa looga jeedayna wada hadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah ku midad laga dhalinayo ku isku soo dhaweynaya Soomaaliland iyo Soomaaliya kolka waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob shanta qodob ayaa ku jira maanta minutes-kan aan kala seexanay qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uu maahine wada hadal midha keenaya taas waxaa ingiriiska lagu yidhaa conducts code of conducts qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaaba ahayd confidence building iba qodobka saddexaad dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Soomaaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale gargaarada maaragta insaaniga sidee baan gudyaal u soo saarnaayo wixii ay Soomaaliya ay lahayd Soomaaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayo aan dadweynaheeni u gaadhsiisanaa u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda guddi baan u saarnay guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib Jabuuti uu ku shiri doonaa
كودي لبادو سمادا اير ترافيكا ان مامول كيغي اوفر سان دونا كشاقين دونا نوان سو سانا شنو تبان عشو كديب ايو جبوت كشري دونا قدي سدحاد او كلوغ لي اما كشاقين دونا نبات سوغيدا ايا استغنا لا قرشيي سدحدا قدي شنو تبان عشو كديب وحي كوكول مي دونان جبوتي وعن وحن كم مجا عن مجا سيني تكنيكال كوميتي سب كوميتي قديجان وزير هذا عن كجرنو مجا عيس وحويان جوينت مينستيريال كوميتي شنيو أفرتن عشوك كديب أيوه هذا جبوتي كوكول مي دونا سدو أقيم أيوه قدريو أقياسه wixii ay gudiyashi technicalka ay soo qabteen waxay ku tusaysaa ina daacad iyo ina dab laga yahay hadafka lagu socdo ina meel la gaarsiyo ama la gaaroba halka hadu gaatiin madaxdeeni haday afar cisho wali joogan madaxweyne Muuse Biixi intu Jabuuti miday buu joogaayo shakhsiyan ayuu waxan ula socdaa saacad ba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota oo isagoo wabdigiisa ku dhiiri gelinaya ina horo loo socdo kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macna leh oo qaaya leh oo dhimida leh sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Khayre madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay hoteelkan buu ku jiraa isagoona tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ay qabsoomata sidii runta shirkan Jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa waayo waxaad ogaatiin haddii aan anagu Soomaali nahay shisheeyuhu meesha booqti ku taallo bilow uu arki karaya haddana dawadeedii uu ku raagaan u malaynoo u garan waaye Jabuuti waxay la tahay annagoo qadarinayna ixtiraamayna madax bannaanida Soomaaliland iyo Soomaaliya waxaan leenahay Jabuuti oo walaalka weeyaan walaalihiin weeyaan iyaga garanaya siday niigu garab galaan hadafkan aad ku socotiin madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle kolku ogolaaday inuu haddana initiative kan inuu hormood uu noqdo oo hoggaan uu noqdo shucuurka uu qabay dareenka uu qabay wuxuuna goostay inuuna ka hadhin arrintan inuu ku garab galo walaalihii madaxdii Soomaaliland iyo Soomaaliya siday hadafka ay ku socdaan ay u gaadhaan isagoo isgarab taagan anoo hadalka ku dheeraanayn waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahayna hadalka siiyo iyakuna ay cabbiriyaan shucuurtoodii iyo waxay dareensan yihiin dabadeedna su'aaladii laba saddex su'aal ayaa niga qaadayna waan ka jawaabeynaa insha allah aad baad u mahadsantihiin sidii aada socoteenba muddo afar maalmood ah halkan Jabuuti ka socday shir ama shira la isugu keenay labada dowladood ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya Soomaaliya shirkaas waxa casuumadiisa lahaa oo isugu yeeray labada dal keenay iyo dalal badan oo ku weheliya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dowladdiisa ayaa isugu yeeray afar maalmood baana shir xooggan oo aada loogu dooday oo aada laga ay ku wada hadlayaan labada dal la isugu keenay waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dagaalka xoogga leh ee uu sameeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa oo ugu horreeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti waxaan kaloo u mahadnaqayaa asxaabta saaxiibada kale
iyo dalalka kale ee ka soo qayb galay ee soo xoojiyey siduu magagali lahaa shirkaas ama kulankaas la isugu keenay labada dal. Shirkii ka dhacay Jabuuti shir loo baahan yahay buu ahaa. Aan la filayo in tallaabo horumara lagaga gaaray sidii labada daro arrimaha dhex yeelay ay wada hadli lahaayeen. Shir xooggan buu ahaa, aada loogu dooday, aada laysu tusaaleeyey. Qaybtiisan hore iyo marxaladda uu ka marayo waxaa xoogga lagu saaray sidii ay u dhalan lahayd kalsooni oo looga gudbi lahaa kalsoonidii dhimatay iyo kala fogaanshihii iyo isfahan la'aantii hore u jirtay. Sidaa la ogyahay waxaa jiray sharar arrintaas labada dal la isugu keenay oo lagu wada hadalsiinayey oo muddo badan soo taxanaa. Sheekaa arrimo badan baa lagaga wada hadlay, arrimo go'aandan iyo heshiisa laga gaarayna waa jireen, laakiin nasiib darro wax allaaliyo waxaa ka filay ma jirin intooda badan. Taasuna waxay abuurtay oo ay abuurtay kalsooni darro iyo in dib loo wada hadli kari waayo ama laysugu imaan waayo. Alxamdulilah, shirka kan waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo kii mataqaanaa wadcigaas isku bedeli lahaa. Markaa aada iyo aada baan u filayaa inuu waxtar u lahaa. Waxaa afartii maalmood ee u dambeysay, afartaa maalmood laga wada hadlayay sidii kalsooni loo abuuri lahaa. Horta intaan arrimaha waaweyn ee masiiriga ah laga hadlin, waxay noqotay si laysu aamino in laga wada hadlo is-aaminaaddii wixii laysku aamini lahaa. Waxaa ahmiyadda la saaray oo xoogga la saaray arrimihii shirarkii hore lagaga heshiiyey ee socon waayey oo hirgeli waayey. Arrimaha oo anigu aan wax kale uga jeedin intooda badan meel mari waayaan ay sabab u ahayd Soomaaliya oo ka warwareegtay ama ka cawajiiday in laga wada hadlo arrimaha ama sidii loogu heshiiyey loo fuliyo. Dabcan shirarkan dooddu way adkayd, aaraa badan oo meelo badan oo aaraada lagu kala duwan yahay baa jiray. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood in la isku kulaado ama ayba mataqaanaa ay laisku yaraa maxaayto lagu meelaha qaarkood mararka qaarkood lagu kala boodo. Laakiin haddana alxamdulilah waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha shirka oo aada ugu dadaalay sidii isugu soo dhaweyn lahaa, sidii laysugu soo noqon lahaa, sidii dib loogu wada fadhiisan lahaa, iyo sidii arrimaha halkaa looga gudbi lahaa. Meel wanaagsan baa la soo gaaray. Sidaa uu idiin sheegayna oo akhriyay guddoomiyuhuna, arrimaha saasaa lagu soo gabagabeeyey iyadoo ay tahay marka kalsoonida arrimahaasu ay dhammaadaan, arrimaha kalsoonida lagu abuurayo in looga gudbo arrimihii masiiriga ahaa ee aakhirka lagu soo gabagabeyn lahaa Soomaaliya iyo Soomaaliland wixii xidhiidhkoodu uu ku dambayn lahaa. Mar labaad waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti, waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa madaxdaa la tiriyey ee ka soo qayb galay, ee soo xoojiyey, ee soo jaaburay shirka kan iyo midhadhalkiisa. Waxaanu aada iyo aada si gaara ugu mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda
Djibouti oo si madaalnimo ah shirkadan u hoggaaminay si khibrad weyn ku dhaahan tahay si dadaal badan iyo walaalnimo ay ku dhaahan tahay uga shaqeeyay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii dhinaca Soomaaliya iyo dhinaca Somalilandba. Waxaan mahadnaqayaa dalalka iyo hay-adaha ka soo qayb qaatay dowladda Maraykanka oo iminka halkan nagala fadhiyo safiirkeedii Djibouti, dhinacayga bidixda oo u fadhiyo qaybsadihii arrimaha EU-da isna halkan fadhiya, ayaan u mahadnaqayaa oo dadaal weyn iyaga qudhadkoodu behind the scene ama xagga dambe hawsha ka abaabulayay oo ka xoojinayay si ay u mara dhasho oo u guulaysato. Sidaasaan ku soo gabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.